يعني ولدي بي وحكوغتان وطي أحيب ماماه دي صوماليات مارك الله ربو إن لهوغة تصالي بلشا أما كوح غارة سي أي اسكو دوبني أيو موجيان واحيلي هبينة وحانا شاقين أي عرور هاوين يودال يارو كاكالي يميد حافظها هانتي وداك يكل ميس اي مغالة دا جوهر waxa ayna daabulayaan dhagxaan bacaad iyo jaay kaas oo lagu dhisayo masjidka xaafada hantooda gaar ahaan laanta saddexaad oo shubkii koowaad hadda la wado qaar ka mid ah caruurta iyo haweenka ku jiray shaqadan oo ka waramay shaqada ay hayaan iyo waxa ay allaweyne kaga doonayaan ayaa dhanka kale waxa ay muslimiinta ka qosadeen inay xoog iyo xandho wixii ay awoodaan ku darsadaan masjidkan. bilaabaya faisal ilyas awasdin dabaq waxaan idin sheegaynaa maanta in hawlaha ismihii mashaajid cismaan bin cafaan oo dumar iyo habeen iyo kulli iyo kasoo qayb galeen waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu mashaajid barwaaqo noqdo oo dadka o dhan kusoo wada heeraraan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa idinkani dal iyo dibad buaa jirtin inaad garab nuusuu siisiin qayb kalaa masaajidka xooggooda iyo xandhadoodaba ay ku deeqaan aan dadkana ka codsanaynaa hadduu ilaahay raali ka noqdo beydka ilaahay hadduu ilaahay raali ka noqdo sida annaga ugu sadaqaysanayna xooggeyna ayagana sidoo kale saas arbayna ugu sadaqaystaan alxamdulilah shukri masaajidka walaalayga dibada jarna waxaa gocodsanaynaa masaajidka intaga dhiman inay soo dhammaystiraan maasha dadkan waxa ugu baaqi inay ka faa'idaystaan shubka caawi masaajid ku jiro sheekh cabdiraxmaan oo ka mid ah culimaauddiinka magaalada jowhar kuwooda ugu waaweyn iyo u qidmeeyaha masjidka neera cabdulla ciyow ayaa muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan oo hadda marayo meel wanaagsan caawa waxaan joognaa meeshii shubka oo makaroniga la dhigayo dhulka caawa taariikhda waa abril 5 2022 waay masjidka cismaan bin cafaan maanta waxaa isugu yimid shaqaalo haddii laba loo qaybiyo qayb waa shaqaalo qaybna waa dadka xaafaddan degan oo xaafaddan jowhar xaafaddan toodaag qaybteeda saddexaad runtii qaybteeda saddexaad waay marka insha allahu tacaala waxaan muxsiniinta ugu baaqaynaa annaga oo rabno inaan ilaahay ugu dhowaano waxaa naga maqan waa bacaad waa haysanaa iyo jaay iyo dhagax waxaa naga maqan shamiito waxaa naga maqan feerotondino waxaa naga maqan alwaax waxaa naga maqan shaqaalaha intaas haddaan helno insha allah masjidkan cismaan bin cafaan waa dhisma hadduu ilaahay yidhaahdo nambarka oo taleefanka lala soo xiriiraayo waa anigoo ah muxudiin cabdulla ciyow oo khidmeeya masjidka cismaan bin cafaan nambarka waxa waaye waa 25261620406 af soomaali haddaan ku sheegana waxa waa 25216 12 4 waa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatuh uu khalaf yeelaya marka waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu annagana noogu dambi dhaafo iyo inta u taagan iyo inta kasoo qayb qaata ugu dambi dhaafo walaalayaal halkan dadaa soo gaarsiiyey ilaahay noo ogyahay annagana waa ognahay dadkaas ayaka noo og yihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xanuunkoora ku caafiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa koora dhinta ugu naxariisto koora joogana cirib wanaagsan allah uu siiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hantiday ku baxsadeen iyo waqtigii waxdheefkay ku baxsadeenba ilaahay subxaana wa tacaala khalaf u yeelo walaalaha muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa meelaala meesha joogaan inay ka soo qayb qaataan ilaahay wuxuu leeyay wafii daalika falyatanaafas almutanaafisuun haddana waxaad arkaysaan dhallinyaro iyo caruur dumar iyo haween odayaal wax kastoo kasoo qayb qaateen xaafadda kulmis oo jowhar iyo qaybta baryare iyo qaybta saddexaad saddexda xaafadood si tadawucay uga shaqeeyahaan caawa iyo macnaha waa kuwa garab shaqeeya dadka shaqaalihii oo mushaarka loo qoray waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in halkan laga soo masayri doono wasallahu raaga xasan cumar warbaahinta goobjoog jowhar waa musharax madaxweyne ambasador jamaal xaaji axmed oo ka mid a aqoonyahanka soomaaliyeed siyaasiyiinta soomaaliyeed mudane jamaal xaaji axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib isagoo u khidmeeyey bulshada dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka igaad oo uu mas-uul sare ka ahaa
qiyaastii 13 sano oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu ambaasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022 doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato. Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno. Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay fure u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shaqsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka. Soomaalaytii rabane joogtiya wixii hore nijaclaysa dhaafa hadda jiirka soo kacay isagaa jahayniyo jidka fiican marino naga saari jiirte inta taani siisaan war jamaalaan dooranno. Intaas aan sheegay in ka badanba ambaasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar ula yahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay haddaad codkiina isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi kara dalka Soomaaliya, buu yidhi anigoo ah ambaasador musharax Jamaal Xaaji.